Soomaaliland heshiiskeeda boqol ma geli karaan sida xukuumado go'aankeeda boqol waxba kama bedeli karaan boqolkiiba 79 dhibic 9 baa u codeeyay Soomaaliland inay gaar isu taagto sida xukuumadda cabinetka kontonka ah saddexda gole waxba kama bedeli karaan kun qof waxba kama bedeli karaan qabiila waxba kama bedeli karto gobolka maroodi jeex oo maanta Soomaaliland dadkeeda ay ku soo ururaan waxba kama bedeli karaan yaani waxa weeye laba gobol oo israaca waxba kama bedeli karaan waxa wax ka bedeli kara boqolkiiba 79 dhibi iyo wixii dheer waxa la leeyahay waxa ka dhaxeeya ilaaliya xamar nimanka ilaahay nabad ha siiyo halkooda ilaahay wax ku siiyo halkooda ilaahay dowladnimo ha ku siiyo dhibaatada ilaahay ha ka qaado laakiin loo moor xamar ha ku riyo lila in badan baa wax idiin sheegay maantana waa kuu sheegaya 400 sannadood wixii aan akhriyay lagu soo jabay way waxaan kala hadlay maaha waxaan habeen keliya soo akhriyay 30 sannadood soo socda xamar waxba kama dhowa war khilaaf ka ahay loo soo rarina warumadiina wixii aa u qaban kartaan u qabto horumar layskuma haysto wixii aa u soo kordhinaysaan layskuma haysto war heshiis sidaa kotorobaanka hore loogu jabay horey loogu jabay warka daayo ummadda war waxa yaray naga dhexeeya wax weeye waa waxa aynu ku heshiin nabadda aynu maanta masaajidka ku fadhino nin walba alaabtiisa uu barkan yahay waxay naga dhexeeya waxa weeye ee ummaddaasi ku kala nabadgelaysa ee ummaddaasi ku kala socota ee ummaddaasi iyadoo gaajoonaysa ay ku sabraysa ee lagu kala sad bursaday ee maanta kii lugaha la'aa iyo kii indhaha la'aa iyo kii dhegaha la'aa iyo agoontii ay ku sabrayaan maanta xorriyadda ay haysta ee laga yaabo mid meel uu soo maray aanu jirin maanta inuu taaro dhaadheer ku jiro intaasuu lan kuruusar ku haysto intaasuu milyan isagu kala macaashay haddana cid ku haystaa ma jirin kuwaas waxay ku sabrayaan haddana oo ay ku qanacsan yihiin labada iyo wixii dadku ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo haddii taa la ilaali waayo war xamar waxba yaalla iyaguna arrin ma hayaan waa ogtiin maanta kiswaayo waxa ka socda somali factions imise operation baa madaxtooyada horteedii ka dhacay war khilaafka xamar yaalla inaan soo rarin war wixiinaa yar inagu filan dalkani waa qani sources badan buu leeyahay ummaddu wixii ay idin igmatay uun ku shaqeeya ooyayna ku mashquulin heshiis aantan inoogu jirin turkiga nimanu khaalislimiin la yidhaa oo alislaam almucaasir la yidhaaba hogaaminaya waxay ku hamiyeen khilaafadii islaamka oo ay u dhiibeen wadaadda casriyeysan maysan baa alislaam aljadiid iyagoo aragtida ay qabaan turkigu iyadoo qoran baa lahaya constitutionkoodii xalay o dhan baan akhriyeeyey soomaali istraatiijiyad buu turkigu ka leeyahay ka baxsantaynu doonayno dunidu waa give and take waa hoo iyo keen nin walba maslaxadiisa laakiin waa adiga iyo kartidaada iyo caqligaaga iyo raganimadaada iyo waxqabadkaaga inaad cid walba sharkeedana iska moosto khayrkeedana aada soo qaadato laakiin taa macnaheedu ma aha marka aad doonayso inaad tallaabooyin qaado tallaabooyinkaasi waa inay noqdaan qaar aan raad ku yeelanayn midnimada ummadda iyo heshiiskii ummaddu ay gashay ee ay ku taagantay dalkani uu ku taagan yahay in aad iyo aad loo ilaaliyo wey in badan waan idiin sheegay anigu waxaan ku qanacsanahay manhajka ikhwaal muslimiinka in ummaddii lagu hogaamiyo waa manhaj dhibirsan oo dadka ururiya laakiin manhajka macnaheedu waa manhajkii imaam xasan albanna uu ku dhawaaqay iyo manhajka maanta maxamed mursi uu doonayay inay naylka ku difaaca yani una kafara
استراتيجيه مات محمد مرسي ووضعه وصوماليا كله هي إيه استراتيجيه دي الإمام حسن البنا نكيم مؤمن كها تني ذو أوردن كيا بيكون يسقال بقولي استدي الله بتنك يسمو لبيا إن كون يسقال بقولي لحدي بيا حيد كون يسقال بقولي يسقال يا فرتن كنا ولا دليل استدي حيا فرتن شربوا همالنتي كوان كلو قاتين للدلو كون يسقال بقولي استدي الله بتنك بو أساسه يسقو أو أهل لبيا الله بتن شر أفر سردود جذو هدنا وحيسو كان إن كبرن أفر مليون يستد بخلاقهم wuxuu aha ninka hal milyan oo qofni walba magaciisa iyo gurigiisa iyo sanduuqa bariidkiisa hayay ee maalmaha kamid ah leeyahay waxaanu u baahanahay markas eeydii dhibaato ma laha 20,000 oo inaan ma garanay gurigiina walba waxaanu doonaa in soo dir 20,000 oo warqadoodii soo diyaariyay eeydii ee mid walba magaciisa ku dul qoray iyo meesha ku nool yahay iyo halku joogo eeydigina weyn loo soo dir 20,000 oo gini saacad gudahood ururiyay insaan boo aha aynan ka warramin taariikhdiisa iyo wanaagiisa aynan ka warramin laakiin kama warramayo al-imam xasan al-banna raximahullah hoggaanka maanta masar ka socda waa hoggaan istiraatiijiyada uu soomaaliya ka leeyahay ay tahay etoobiya inaynu dagaal la galno inagoo naylka ilaalinayno biqadi nadar war waxa diyaar u ahay inaan Qudus ku dagaalamay 29 milyan baa tiine waan xilxilanahay hadda Qudus intay u jirtaa Masar maanta Qaahira u jirtaa hadda qadiyadu diin tahay oo aynu diin ku dagaalamayno haddii ay tahay istiraatiijiyad maslaxadeed oo adigu aad taada ilaashanaysa anigana aad doonaysa dagaal aanan geli karin aan galo tal shan iyo siddeetan milyan oo dagaalkii 77-kii waxaynu ku galnay oo istiraatiijiyadiisu aanay caddayn waawoodooda ay noognahay oo shaarnimadooda ay noognay intaasoo muslimiina ku nool yihiin oo inaynu sharkooda iska moosno khayrkoodana qaadanno isla markaa qaabkaynu ula noolaanayna inagoo diinteena ilaashanaynana aynu dee caqligeedii iyo maskaxdeedii aynu keenno hada huwa alfarq idan ma qaadan karayno biqasihaa wa thamiinaha ama ha ku macaanaatay ama ha ku qadhaadhaatay waxa weeye baysteenada waxaan ku soo raaciyaa siyaasadda Soomaaliya ka leeyahay sideeda u fuliya waxaanu qaadan karaynaa daadar ma wax Soomaaliland dhaqaysa ma wax ay dhuma garatay waxa weeye qof walba maslaxadiisa islaamnimadu waa halkeedii Soomaaliya diin maaha Soomaaliland diin maaha kun goorna waa la diishay koodan maayo Soomaaliland waa diin laakiin waa istiraatiijiyad badeed baan ku leeyahay walidaalk wax weey inaad tiraado Soomaaliya waa diin la kaayeeli maayo sida maanta istiraatiijiyada ay Khwarizmiga Turkiga iyo Masar ay wadaan way ku leeyahay magaraasi Soomaaliya la isku celiyo waa lagama maarmaan oo magaraasi istiraatiijiyada umadeed baa ku jirta waxaas ku jira waxaas ku jira war dulmigu ma midab buu leeyahay tulmigu ma casaan baa tulmigu ma madow baa tulmigu ma akhtar baa tulmigu ma yalow baa oo macnaheedu waa uga jeedo dulmu dawil qurba ashadu badadatan fi xisabi almuhannadi in aadu caqli badan baa berigii ciraaq yani hubka dowladii horeed ee dadkan rushaynisay leynisay buu nila hadlay waxaan war dadkaas waa dad muslimiin oo wax ka cabanaya ya war arrintooda ha la eego calaamada qalhubkayna ninkaasiin ya ninkii maxaa ku dhacay subxaanallah waxa laaliyo wuxuu karaamo lahay un baa tajriid lagu sameeyay war waxaan idin kula talinayaa warta war ninkaas walibakaasi dhika hubku ka daayay hadda waa talo yar baa hubka lagu leeyay dadka muslimiinta halaga daayo kali ikhwani wa ahibbay fillahi waxaan ku soo ururinayaa Soomaaliya waa hadaf hadaf waxa lagu jeedo mil xibeer loo noqono waxa lagu leeyahay wax soconaya ma jiro koonfurta Soomaaliya ilaa kuwa la keeno awood ay lumaanta ku hoggaaminana ma jirto mushkiladda si khilaafka wax aynu ka qaban karaynaa ma jirto inteenii baynu qaadi kari lahayn walidaalk waxa weeye digniinteedu waxay tahay war wax badan baynu qabsan kareen war ummad baynu la jirta war wax badan baynu soo qabsanay war xataa hadii la guurayo way naga jimxoodo lahayn wax
waxa weey dadka aqoonta leh waxan khibrada u leh wax laga weydiin ya aqoon maxaa lagu jeedaa ya marka doonayso imka bal ruushki bal mareekanki kuleen sagal buqul iyo koob iyo sagaashankii horena halkan waa lagu sheegay mareekanka aad aragtay ayaa iyadoo Dubai ayuu wuxuu apply gareeyay nimbuu yeeray waxaan u baahanahay nin reer Soomaaliland oo ka sii ah gobolkaasi oo ka sii ah degmadaasi oo ka sii ah halkaasi afar jiran jaro waa 1912 oo aanu siinna lacagta intaan leh kuwii dunida haystay ya markay dal leeyeen inagana keenay aqoonta lahaa ee kartida lahaa ee waxa laga hadlayo iyo cidda la hadlayo aqoonta u lahaa ayna waxba weydiinay ninkiiba waxa lagu leeyahay saddex goor baa lagu soo laqay ninkii bariyeeba ku yiri afkiisa ka qaaday ninkii kalbadaas waxa ku leeyahay ninkii bariyeeba waa nin imaaraadka u dhashay nimanka mukhaafaraadkii laakiin mareykanka la shaqeeya haddaan helayay mooyo fursadaasi maanta mareykanku adiga kugu raadinayay inankiiba ku leeyahay inankuna wuxuu ku leeyahay marwalba ilaahay buu bariyaa waxaana ilaahay iga nabadgeliyay nimankaas shaqo yaro noloshiisa ku filan uu garanayaa mareykan wuxuu yahay waayo wuxuu ogyahay marka laga dhammaystay in aakhira lagu dirayo marka waqtigaagu dhamaado hadhow bal guway meel alaali meel aad tagtay idinku ku garanayso walidaalku waxa weeye waxaan ilaahay buu bariyaa waxaana ilaahay intayda yarbay ugu filan kuwa iga nabadgeliyay maalintii dambuu yimidaa sidoo wareedle ilaahay baan waxba kula doonayn ya inuu isagu hoosta ka ducaysanaya ma oga ninkii wuxuu waa ninkan haddii aad u taag weyday laga daayo ma garatay annaga cid kala doonayna maxaa ninkaa ku xidhnaa waa 1912 1912 maxaa ka jiray Soomaaliya maxaynu hayna 1912 macluumaad baa ku xidhnaa waxa la doonayay research tiraasa la waday Soomaaliland laga waday oo Mareykan ku raadinayay oo la doonayay si daqiiqa oo la taaban karo in loo helo si loogu tala qaato wax la taaban karo war dadkii la aqoonta la adeegsada war ummadiina ururiya war marka masiirka ummadda aad doonaysaan Allahu sallallahu alayhi wa sallam Muhammad inaad go'aan ka gaadhaan cidda aqoonta u leh waxaas wax ka weydiin arab marka lala kulmayo subhanallah 98kiiba anagu hawdka markii la joogayba nin baa khurujul cawdihii ka dhacay markaasa saudiguna waa ki safaaradiisu iska adkaan inuu buu aad sabab kula kulmay qoloyinkii cadan ku koraya sidoo kale ninkii safiirkaaba isoo eriyo khurujul cawdihiina wuu iga dhacay halkeenu buu ila warqad yar buu wuxuu yiri qalin iyo warqad ma haysan halkii buu ku qoray buu warqad yar oo kooban ninkaasi personal office ku ka shaqeyn jiray company-ga Flor Arabia Limited loo dhin jiray Saudi Arabia dhowr iyo toban sanado personal office-ka macnaheedu waxa weeye nin isla carabi iyo ingiriisi waa dhameeyso in kugu filo waa taqaan abuu ah haddana warqadii yareed ee uu qoray ninkii uu adisaba kula kulmay si walba isagu safiirkii Saudi-ga uu lahaa way u suurtagal weyd wuxuu leeyahay laba paragraph oo yar oo mid walba afar line type ah allaaliye markii aan u geeyay buu ninkii ayuu sidaa way goor allaaliye goor uu ku dhuftay buu yidhi stamp-ki markuu warqadii sidaa u eegay ilaa wuxuu yidhi waxa jirta luqad la ilaahdo luqad lagu lahaado luqadii dawarsiga oo tii luqad la bartay wey subhanallah aqoon kastoo leedahay wax walba cid baa madxal u leh walidaalku waxaan ugu jeedaa barakallahu fiikum xukuumadana waxaan ku waaninaynaa war xilweyn baa idin saaran in badan baynu soo jabno waynu isog nahay war arrimaha u fiirsada oo heshii sidaa gelaysaan u fiirsada oo cidda alla kulmaysaan u fiirsada oo taladeenna kootarabaanka ka daayay oo marka aad doonaysa inaad cid la hadashaan ciddii ay taladu khusiisay iyo cidda ay isla idin weydiin joojinaysa yacni la tashada.